qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa ka ganacsada haraga xoolaha noocyadiisa kala duwan kuwaas oo ka raadsada faa'iido una dhoofiya qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Shiinaha, India, Pakistan iyo wadamo kale. Waxay ku guda jiraan shaqadooda, waxay qalajinayaan haraga xoolaha. Waxa uu ka hoolayaa helba yar yar oo ku dhagan. Waxa uu rabaa inuu qoraxda dhigo si ay u qalalaan. Balse haraga korkiisa waxay ku shubaan cusbo, taasi ayay igu sheegeen in cayayaanka ay kaga difaacayaan. Cusbadu waxay ka difaacdaa, waxay difaac u tahay jeermiska ku dhala lahaa maqaarka. Intii la doono uu kayd noqonaa maqaarka la cusbeeyo. Qoyaanku ma daahayo, maalin ka badan ma ooli karo. Laakiin cusbadu waxay difaac u noqonaysaa. محمد نور عصب له وحو كم ديادتك كاقن عصادة هرق حولها وحو شرحاتك بحنا ياهب كمركي هردتك قاري كل دقن ودمد عالم كايوي بسن جرين هرقة إيا هدى فرقيق أدحية وحانا ويش يغين هرقة سيدو كلالوغا كان دول كميجا مخارتان وان صوغلان وان اللدوفيا إنك سلوفي سكواد سيدو هرق أبسان هينو حوغا أو نغن نقضي لعيف dagaalada dibadda ka dhacay oo Suuriya meel loo fujiyo dagaalka dhaca darteed waa saasaystaan waa wali waa rabitaanka badan ma jiro laakiin waa la xaraa aniga qoyaan iyo qaleel inta waan soo galaan qoyaanka wadanka lagu cusbeeyaa waa taa internet ku aragtaan kuwa qalalkaana eego qalal oo banana lagu soo cusbeeyay dhulka miyiga iyo meelas el waaq iyo baar dheer iyo dhulkaas oo noogu yimaanta badan noogu yimaadeen Kabaha Italiyaanka ayaa laga sameyn jiray haraga xoolaha sida geela iyo looda iyo waxyaabaha kale ee la halmaala iyadoo haraga ariga laga sameeyo suumanka iyo borsooyinka hase yeeshee haraga xoolahan wili la dhoofin ayaa ah idaha balse waxay xuseen in dalab kaliya ay ku dhoofiyaan waxana laga sameeyaa waxyaabaha adag sida jaakadaha waxa uu Xuseen Maxamed in xoolaha kala duwan haragadiisa ay ka iibsadaan ganacsato ku dhaqan Dubai kadibna ganacsatadaas ay wadamo kale u sii dhoofiyaan kumana qabna wax faa'iidaha iyo yirka ganacsiga haragan sida markale uu ii sharaxay Maxamed Nuur Cusable marka maqaarta waa la dhoofinaa waxyaabaha hadda loo baahan yahay adduunka loo wadanka loo baahan yahay laga soo sameeyaa intii anigu horo koba Italian la yiraahdo qaali ayaa laga soo sameeyay jiray hadda weli suuman iyo Italianka maqaarka laga sameeyay jiray geela maqaarka geela laga sameeyay jiray looda iyo geela waxa loo qabaa iyo laga inta badan u badnaa jiray iyo waxyaabo uun kale oo loo baahan yahay kale waa laga sameeyaa arigana suumanka iyo boorsooyinka iyo alaab lagu xarakood iyo wax laga sameeyaa idaha dheedkoodu hadda waa ma dhoofaan aduu muddo lix bilood oo idaha ma dhoofin hadda kadib iyo dalab aan meel la sugo insha Allah haddii tuma waa la dhoofi doonaa hadii loo yimaado ayaga jaakadaha iyo waxyaabo aad adag laga sameeyay jiray halkan waa meel lagu iibiyo maqaarka xoolaha noocyadiisa kala duwan iyadoona qaar ka mid ah xoolaha maqaaryadooda loo dhoofiyo dalka dibadiisa waxana laga soo sameeyaa kabo iyo suumanka rugga ay inta badan isticmaalaan oo maqaar ah iyo borsooyin iyadoona gambarta iyo jimbaarta Soomaalidu inta badan ay ku dhaqanta laga sameeyo maqaarka lo'da Faadumo Cabdi Qadir Xasan Shabeelle TV Muqdisho